ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka dulmidiid maxamed suudaan badi oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka kacdoonka shacabka ee dulmidiid. Gudoomiye, su-aasha ugu horeysa, ujeedada dulmidiid loo aasaasay maxay tahay? Waa su-aal aad u qiimo badan. Ujeedada loo aasaasay horta deemiraheedii horta waa tan inaan ummadda ka saarno dhibka iyo dhibaatada uu ku hayay una dhowaaday runtii boqortooyo. Ujeedadii iyo hadafkii aad lahaydeen dulmidiid ahaan ma gaadheen? Dulmidiid wuu guulaystay, hana guulaysto. Inkastoo aan oranayn cadaaladda sinaan taamaan keennay, anaan oran karayn. Markay xubnaha saraakiisha ee ugu sarreeya la magacaabayay, intaad meel isugu timaadeen, go'aanmooda gaadheen, hebelow halkaas la igmaday, ma noqon karaa mistara? Arrinkaas may dulmidiid laftigiina ahaan wax xogaas ma jiro isku dhaca. Marka xilli maxay ahayd, marka xilli qof loo magacaabayo inuu soo bandhigo oo dulmidahaas wada si wada aragtaan, laakiin hal qof inuu go'aan si gaar laftiina soomaali maadhan karo laftiina yar kale qoobqooban. Dee annagu dulmidiid haddaan nahay halkii baan taagannahay. Idinka maxaa laydinka filan karaa? Dowladda hadda maanta uu horgaanka u hayo Mustafa Maxamuud Cumar saan kuu sheegay waxa weeye, dee ilgaaraan ku fiirinaynaa. Waxaa la yiri ninkii social movement-iga u hayay oromada ee loranaya Jawaar Maxamed ayaa laptopkii ku dagaalamayay u dhiibay, muxuu ahaa lama magaraa Samaal Dhaweyto. Marka laakiin anagu laptopkii wali waan haynaa, Mustafana u dhiibamayna wali waan haynaa insha Allah. Hadduu liraa ma qurux badnayn dadka dulmidiid in ay maamulka ka qayb qaataan, waxay ahayd inay bannaanka joogaan. Laakiin waxaa naga mudnaa kuwa dalka gudaheeda joogay. Waa maslaxad la mooday inay ummadda iyo dalka badan u tahay. Mustafa Maxamed Cumar xaguu ka yimid, muxuus ahaa isaga naftarkiisu, ahaa dulmidiid. Xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar inta badan waxaad ku dhalan jirtay horumar la'aan deegaanka ma jiro, oo wax horumar la yidhaahdo deegaanka ma jiro. Caasimada deegaanka timaadeen, qaar ka mid a gobollada waa tagteen. Horumarka deegaanka iyo wixii la qabtay iyo waxa dhan ma ku qanacdeen waxqabadkii xukuumaddii hore? Marka horumarka laga hadlay, qofka bini-aadamka koo wuxuu u baahanyahay wax la yidhaahdo hunguri, hooy iyo hu. Deegaanka waa dadkiisa lagu qiyaaso ilaa 8 milyan iyo wixii ka yar. Miisaaniyadda ay qaadanayeen haddii loo qaybiyo xitaa nin walba wuxuu ku noolaan lahaa nolol fiican. Wariye Cabdiraxmaan, runtii nin da'yar baa tahay. Su-aalaha aadna weydiinayso waa su-aalo adiga aad iyo aad kaaga da' weyn, maskaxdaadu aad bay maaragtay u furan tahay. Allah kuu siiyaaday marka ugu horeysa bildhaantaadi iyo su-aalaha aadna weydiinayso runtii aad bay u kala fog yihiin.